Soomaaliland maalin weyn bay u tahay haweenka aan magacoodaysito maalin weyn bay u tahay dhalinyarada aan ku abtirsadeen magacoodaysito maalin weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Soomaaliland maalin weyn bay u tahay sawirka aanu bixinayna ayaa maalin weyn ka dhigaya dalkayaga amniga iyo nabadgelyada doorka aanu ku leenahay baa maalin weyn ka dhigaya nabadgelyada quruxda bilicda hal doorkaygu halkay taagan iyo halkan taaganahayba qaranka ay guud u tahay waxaan gudagelayaa khudbad dheer odhan maayo in kooban baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo ee marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo guud ahaan marti sharafta madashan joogta taageerayaasha urur siyaasadeedka SYB gurmad ururka dhalinyarada Soomaaliland ee gurmad waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo marka koowaad salaadiinta dhaqanka ee madasha yimi waxaan leeyahay imaatinkiina iyo kasoo qaybgalka halka noogu timaadeen maanta waxaa nafarteen fariin fariinta halkan ka dirteen maaha mid aniga ay farteene waa midaa u dirteen kow dhalinyarada Soomaaliland laba haweenka fariintaasi waxay xambaarsan tahay aan noo dirteen in kow dhalinyarada Soomaaliland qaranka loo tababarayo oo heega noo tihiin oo intaa sawirkaas horta bixisan haddaa salaadiinta sawir labaadna waa bixiseeno abluu dhaqankayda ka caban jiroodo inaad dhinac taagan tihiin iyadana waa bixiseen so waxaa ballan qaadayna fariintaasaan gudbinna arrinta labaad waxaan jecelay siyaasiyiinta halkan fadhiya iyagana inaanu mahadcelino waxaa iyagana noo sheegteen fariin baad dirteen inaad iyadanka saasi leeg waxaan doonayaa inaan halka si gaara uga mahadceliyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dhalinyarada ah waxaan leeyahay waxaa tihiin hoggaankii dalka halka ugu sarreysa farxad darteed horta maanta hadalku waa iga lumayaa waxaan doonayaa idinkuna fariin baa noo dirteen fariintaa dirteen baan gudbinayaa fariintaa dirteen waxay tahay dhalinyarada Soomaaliland ayaanu dhiirigelinaynaa waanu u taaganno waanu imanaynaayo waana kaa annana waxaa gudbinaynaa sidaa noo dhisteen ood noo garab taagan tihiin cududaama tashaan baanu nahay in idina laydin garab taagan yahay intaasaa iyadana muxuu idin leeyahay ta haween ahaana aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa xasan dhuxul aab saalax maxamed abiib magaca baarlamaankaa noogu matalaysaan waxaan jecelay inaan si gaara ugu mahadceliyo mujaahidkii weynaa ibraahim dhagoynaad erkay qiimihiisa ma koobi karo sawir buu dirayaa maaha rooda inuu dirayo weli inuu rabo inuu dhiso qaran aan liicin inana loo yimaado mihiin maaha waxa weeyaan waxa nalaga buuxinayo waa laydin dhisayaa intaasi waa sawir iyo miisaan bay noo tahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mujaahidka waxaan leenahay mujaahid xooggiinnii tacabkiinnii maskaxdiinnii iyo dhuuxinnii waxay nagu dhan yihiin annaga waxa miisaan kale nooseena welina dhisaysaanuna dhinac taagantihiin waxaanu leenahay dadka haddii in yar la waayo inta badan aanu ka midka nahay baa hadhaya oo dee joogaya oo waxa la geliyey garanaya iyo waxaa u gasheenba aad baan ugu mahadcelinayaa magaca mujaahidiinta qaranka inta dhimantayna waan ducaynaynaa waxaan halkaa kaga sii gudbayaa laba qodob kolay barnaamijka ururka ayaanu soo bandhigi doonaa waxaan doonayaa inaan magaca dul istaago rooda maxaa gurmad ka tihiin maxaa kaga duwan tihiin ururada soo socda kuwii hore ee kalsoonida shacabka lumiyey maxaa kaga duwan tihiin maxaase laydinku aamini karaa waxaanu kaga duwannahay inaanu hayno maskax cusub aqoon cusub oo la jaanqaadaysa dunida casriga ah inaanu waxaan dul istaagayaa magacaanu qaadanay iyo waxyaabahaanu rajaynayna dalkayagu aqoon qura iyo karti uga baahan yahay koo waxay tahay magaca gurmad dadka qaar waxay leeyihin maxaa ka gurmanaysaan waxaanu ka gurman doonaa in yar haddaan dul istaago kow dubdejinta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo udubdhexaadka qaranka ah oo doorkooda aanu saluugsannahay si loogu sameeyo dubdejin maalgelin iyo habay waxaanu insha allah ka gurmanaynaa beeridda abuuridda kobcinta lafdhabarta dhaqaale xoolaha nool
oo dalkayga ka dabar go'aya duniduna baahi weyn u tahay si loo abuuro dhaqaalaha dalka. Waxaanu gurmad ka nahay halgabayaashii qarankan oo 30 sannadood ee ay dalkan uu jiray aan doorkoodii iyo xurmada ay lahaayeen midna keeli. Waxaan gurmad ka nahay dhalinyaradii ay dhaleen mujaahidiintii SNM ee noo shahiiday oo mudanta dalkan ahaan lahaa oo iyaguna doorkooda helin. Waxaanu gurmad ka nahay qurba joogta dalkan oo udub dhexaad u ah qaranka oo iyaguna ambassadoriskii dalka halkan keenay ahaa oo iyagana doorkoodii mudnaa ka maqan yahay xukuumaddan maanta jirta iyo xukuumadihii horeba. iyaguna u baahan si dalkeennu halkaa ugu koro in midnimo, isku duubni iyo horumar lagu abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi dahab blas. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Blas.